muslimku muuminku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro meel baad u socotaa ta dambe ha kula weynaato tanna ka tag laguma leh ta dambe hadday kula weynaato tana adduyadu way macaanaan hadba qofka intay lacagta u siyaado raaxadu uma siyaadee ogow hadba qofka intay adduyadu u siyaado walwali walbahaarka ku siyaada hadba qofka intay iimaanka iyo diinta iyo qurbi min allaahi uu dhawaadana raaxada ayaa u siyaadaysa man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa muminun falanuxyinahu xayaatan dayiba qofka camal wanaagsan la yimaada camal wanaagsan shantaa waqtiyood jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan min dakarin aw unhaa labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa ilahay yidhi labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo wahuwa muumin xaalo uu qofkaasi muumin yahuu iimaan leeyahay falanuxyinahu xayaatan dayiba waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan qalbigoo kuu dega arsaaqadoo kugu fillaata iyo dadka oo ku jeclaada saddexdaa wuxuu ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo iimaan iyo camal saalix marka lagu leeyahay diinta ilaahay qabso awaamirta ilaahay adkayso maaha adduyada kaa nuqsaamaysee bal adduyadu way kuu ziyaadaysaa raaxaa kuu ziyaadaysaa amnigaa kuu ziyaadaaya man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduyada adduyada qabo qabo uun ka fikira aakhiradii runta ahaydna daaqadda ka saaray iska ilooba labada indhood inta u dhaxaysa faqriga loo saaraa arrimihiisana bari iyo galbeed baa rabbiulciza ku kala shaydhiyaa adduyadana maba hela intii alla u qadaray mooyaane waman kaanat ilaakhiratu hammahu ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi aakhiro jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi qalbiga ayaa ghina iyo raaxa looga buuxiyaa wajamaca allahu shamlahu arrimihiisao dhanna ilaahay baa iskugu soo dhoweeya waatatu dunyaa wahiya raaqima adduyadana waxay u timaadaa iyadoo san dullaysan oo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi ha ka sii jeesan daacadda ilaahay walaalkayga muslimkow diintan wuxuu ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhira aan ugu liibaano manaaficu diin manfacada diintu aakhira keliya kama bilaabantae adduyadanaa diinta lagu dhargayaa adduyadanaa diinta cizi lagu helayaa adduunkanaa diinta raaxa lagu helayaa adduyadanaa diinta amniya nabadgelya lagu helayaa yaa taaliba arrisqi fi dunyaa biquwatihi dadka maanta intooda badan daacadda ilaahi waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas ismaac yaa taaliba arrisqi fi dunyaa biquwatihi taduuru fiiha min baladin ilaa baladin atcabta nafsaka maa lasta tudrikuhu wadaaca cumuka fii hamrin wa fii nakidin low tirta bayna asamaai waalardi mujtahidan sharbata maai kayra risqika lam tajidi haddaad hunguriga meel kasta u marto iskadaa arlada intood shaqo ka weydo haddaad samada shaqo lagugu sheegood u doonato shaqo kabasho biyo kuu qurin ma soo qaadaysid aqsir canaa'aka faina arrisqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi tacabkaaga yaree ha isdalin xoogaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduyada ha ku dayicine kala reebo oo aakhiradaadi ha seegin arsaaqadaadu hadday libaax foodiisa taallo ayadaa kuu imanaysee laa tacjalanna faina arrisqa laysa bilcajali ha degdegin arsaaqadda xoog iyo qafqaf laguma helee risqu maktuumin billowxi maca alajali arsaaqadaadi iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihin loox maxfuudka ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaada aad dhamaysatid maahaydheen low sabarnaa lakaana risqu yadlubunaa walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali haddaan sabri lahayn risqu isagayna soo doonan lahaa laakiin bini aadamkanaa iska degdegay mar walba wax walba degdeg buu ku doonayaa